haddii aad garanayso qof sida aan aniga kuu jeclahay si ka daran kuu jecel itus waan u hambalyaynaa kadibna waan dilayaa. anigaaba diyaar u ahayn inuu jeclaado qof aan adiga ahayn. adiga ka hor anigaaba dilaya qofkaas. waxaan rabaa in aan dhiso dowlad cishqi ku dhisan yahay, adigana aad ka noqonayso boqorad, anigana aan ka noqonayo kuwa wax jecel midka ugu sareeyo. waan ku jeclahay ilaa ay biyaha badda ka qalalayaan iyo ilaa ay kaymuhu ka gubtaan. aniga adiga unbaan ku jeclaanayaa. adiga waxaa tahay gunaanudka gabay walba oo ubaxa, xorriyad walba waxaa igu filan inaan magacaada gaadiyo si aan u noqdo boqorka gabayga. waxaa kaloo igu filan inaa adiga jeceshahay. waxaan dareemayaa in wakhtigu yar yahay, daqiiqadu ay socdaan, anna aan daba cirsanayo daqiiqadaha ordaayo, waayo daqiiqad walba waxaan rabaa inaan agtaada ahaado. waynu wada noolaan doonnaa haddii ay nolosha jaanis inoo siiso. jacaylkeennana wuxuu ahaan doonaa mid waara oo aan weligiisa dhammaan. dunida waxa keliya aan ka helay waa adigii jacaylkaaga. adiga ayaana ii ah wax walba. indhahayga adigaa u roon, qalbigayga adigaa ku yaalo, agteedana adigaa ku weyn. dunidanba hal riyo ayaan ka leeyahay, taasna waa inaadan iga fogaanabid. adiga waxaa tahay rajooyinka noloshayda, awoodda jacaylkeenna, waxaadna ka mid tahay riyooyinkayga. mana awoodo sakin inaan ku waayo waan ku jeclahay. adiga waxaa tahay adduunkayga, adiga oo keliya ayaana ah dhammaadka waddadayda.